مدحونا جمهورية جبوتي مدن إسماعيل عمر قيل مرودة كوبات رئيس الوزراء حضلك يقدومي أبرمان كذلك نجبوتي ياسي وذا شرمان توقع قيد قليب سند قوليه كسوري اكتمركي لاساسي سلام أفريكان بانك وكويا لذلك نجبوتي وحانا قوب تاسي حفلة دومانتا كدع عيسا يا حايد حفلة بلاران ولغو فريو تاورك اقوين اسلام بانك وكويا لندورو ودن كان جبوتي او احرون تلحي حرون تنوكا كوبان الى عربية طبان طبق ايا وحا اي تهي ميد فلين دون تقايبها كالدوان اي هولوح بانكي قاسي حفلة دنيا ايا وحا سيدوكا لكا سو قايب غالي حل دبانا كسودا جمهورية دا فدرال كاي سوماليا بارلمان كيا دا دحي ايا سيدوكا لي مدعويني هوري جمهورية دا سوماليا شريف شيخ احمد ايا حبنا كلا او كم دا غان عصتا دا دالكا سوماليا غارهان قدوميها ربتا غان عصتا دا سوماليا محمود عبد الكريم كبير حفلة نومانتا هيد حفلة سيوين لوسو أغاسيمي أيا وحا أغوه رين قوبتا سيهاد الكتشي ديي مدح بانجي غاسي وحا ونكاور رمي هولها بانجي غاي وليبا قولها بانجي غاسي وغاري مددي وشري مدن مدح ويني سلام تاور ومشاريع دواوين موقتا إلا تابن كرو وماركيسا سلام أفريكان بانكي هرقليي ودن كينا وحا وككو بانيهاي وحكوفر ديا دولدن شاني طبنكون أومتر كاري waxaan ka koobayay 22 dabaqadood labada horeysa waxay noqonaysaa oo maanta toban jirkii la kulantay Salaam African Bank xarunta dhexe ee banka Salaam African Bank inta akadib waxa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Umar Geele oo sheegay in bankiga Salaam uu wax weyn ku soo kordhiyay marka loo eego dhinaca maalgashiga iyo sidoo kale wax qabadka dadka hayntoodu ay yartahay ee ku nool dalka Jabuuti hambalyo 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 baan leenahay Salaam African Bank iyo wixii group ku xidhan oo dhan dhammaantood iyo waxa ay abuureen shaqo waxa ay ka muuqataa reportiga uu sameeyey guddoomiyaha bankiga dhexe iyo bananka kale islaamiga ah ooba iyaguna aanan naqnayn hawshoodu aanan naqnayn kuweynuna sida Salaam African Bank oo kale inay xagga hore safka hore ay ku jiraan ay halkaa ka sii wadaana waan rajeynaynaa waanan garab joogaynaa annaguna markii ay soo gabagaboobeen khudbadihii kala duwanaa ee xafladdaasi ayaa waxaan sidoo kale wareysanay guddoomiyaha rubta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdikariin Gabayre waxauna ka warramayaa xafladda bankigan maanta lagu furay iyo qiimaha bankigan uu leeyahay horumarka ganacsiga iyo Soomaaliya intaba waxaa maanta farxad noo ah inaan kasoo qayb galno laba munaasabado isku dhex jirta oo mid ay tahay munaasabadii Salaam African Bank oo 10 sano jirsaday iyo taawarka Salaam Bank oo maanta la furay oo halkaas oo xari ka jira madaxweyne Ismaaciil Umar Geele oo runtii aan leeyahay waa madaxweyne sharaf badan lagu soo dhaweeyay ganacsato badan oo ku soo dhaweeyay dalkan una sabab ahaa Somali Business Investment in laga furo oo Sheikh Mansuur Cali Jimcaal oo Jerman u yahay inaan ka furno halkan magaaladan kala Jabuuti waxaana bankigan uu qayb ka yahay ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagu ganacsi ku leh dalkan Jabuuti kana ganacsada qaybaha kala duwan ee ganacsiga dalka iyo dibadda intaba laga keeno Mikhail Cabdirashiid Barre Radio Television Qaranka Soomaaliyeed Jabuuti